dalka soo kabanaya colaado sukeeye welina ku sugan kala bayr waxa dhab ah inuu u baahan yahay xoojinta iyo dhirigelinta dhinacyada oo horumarka ka sameeynaayo si uusan mar kale ugu hafan qalalaasaha Soomaaliya oo 30 sano iyo ka badan ay ka jireen dagaalo wajiyo kala duwan leh ayaa loogu baahi badan yahay in la helo hanaan wada hadal barnaamijka horseed waa bandhig raadiye iyo telefishin oo ku soo gudbinaya ducada wanaagsan ee dalkaaga waxa uu diirada saarayaa dib u dhiska kaabayaasha kala duwan soo celinta bilicda iyo nadaafadda xoojinta wada hadalada isdhexgalka bulshada dhalinyarada iyo xasiloonida barnaamijka ayaa ka baxa qaar ka mid ah idaacadaha iyo telefishinada dalka hamoogan bandhigga horseed oo aan hubo inuu kugu hagaayo hilinka haboon ee horumarinta aayahaaga iyo kan qarankaaga horumar iyo koboc dhaqaale ayaa ka jira magaalada istaraatiijiga ah ee Dhahar ganacsiga ayaa bulaalay markii dayactir lagu sameeyay suuqa magaaladan suuqa ayaa bixiya adeegyo ay macaamiishu u baahan yihiin oo dhan gaar ahaan bagaashka cunnada iyo dharka muuqaalka aad daawateen waa qayb yar oo ka mid ah sheekooyin xiiso leh oo aan idinka diyaarinay ganacsiga horumarka bilicda iyo guud ahaan waxa uu ka dhigan yahay suuqa magaalada Dhahar sida aad hordhaca ku daawateen waxa aan warbixin idinka haynaa suuqa magaalada Dhahar oo ah suuq ay bulshada magaaladu mahadisay intii uu dhisnaa tani waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqa waxa ay muddo dheer ku soo jirtay ganacsiga iyo bayac mushtarka magaaladan waxa ay iga warbixisay xaaladaha suuqa magaalada Dhahar suuqa kan wuxuu shaqeynayay muddo hadda ah lix bilood toddoba bilood buu shaqeynayay hadeer horta waxay ahaayeen dadka degan suuqa kan waxay ahaayeen dad warkii hore waxay haysteen meelo sandaqada ah oo yaryara oo camal buushash oo kale ah ay ku ganacsan jireen waxaan ku tashanay annagoo shan gabdhood ah baan waa isu nimi gabdhaha fikirka aniga iyo gabar kalaa lahayn waxaanu nidhi waxaanu sameynaa in aynu magaalada ka shaqeyno toobalaynkeeda iyo bilicda magaalada iyo sandaqadaha oo aynu guro iyo magaalada aynu dhirayno nadaafadda deegaanka inaan horumarka deegaanka ka shaqeyno waxaanu sameynay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo dadkii oo dhan baanu casunay fikir baanu keenay inaan 12 soo diiwaangelino suuqyada ee deegaanka yaalla oo dadku ku shaqeysanayaan 12 bay noqdeen 27 bay noqdeen meheradood 27 meheradood oo ganacsiga ahaa waxaa la dhisay suuqa kan ballaaran daqadihii suuq baa la dhisay suuqa waxa weeye waxa ku nool hooyooyinka ku nooli waxa weeye haddii ay tahay deegaanka horumarintiisa haddii ay tahay wax walba iyagaa loo cararaa oo suuqii jooga dad caruurtiina ku biilanaya deegaankiina wixii loo baahdo haddii ilmo tahriib xilliga ilmuhu tahriibi jiray oo tahriibtii ilaahay weyna ka joojiyay tahriibta ahayd iyo xilliga horumarka loo baahan yahay hadday tahay horumarka deegaanka hadday tahay waxqabadka hadday tahay qaaraanka intaba loogu yimaada suuqi wax badan bu iska bedelay marka waxa weeye ganacsigaa yareer islaamuhu hagbad bay ku galaaniin maalintii sheen waxay ka gashan dollar $2 $3 $1 $10 deni walba awoodiisa waxa ugu badan waa $5 la ururiyo oo shaaha iyo kibista iyo ama bakhaarada $5 laga ururiyo hagbadaasa waxa la siiyaa markay soo go'do oo hagbadaasu soo go'do ugu yaraan 10 qof 20 qof intaasaa gala maa marba mid lagu maalgeliyaa waxay noqotay meel suuqa oo tilmaan leh oo layado suuq yarahii inuu ka soo adeega waxay noqotay meel dadki isku caawimo oo dumarka dhexdooda isku caawimaaniino de sida aan kuu sheegayo hagbada ay urursanayaan maalinba gabar baa meel loogu camirayaa oo dhexda isku celin marka faa'iido waxay noqotay in ganacsigu uu noqdo ganacsi muuqda allah subxaana qaadira ba ammaan iyo mahad u sugnaatay allah suurtageliyay in suuqa kan aanu maanta joogno oo inuu dhisnaado waxaan u mahadcelinayaa boqortooyada Norway
oo hirgelisay in mashruuca kan waxaan u mahadcelinayaa dawladda federaalka waxaan u mahadcelinayaa dawladda Puntland ee ugu horeeyay madaxweynaha dawladda Puntland cid kasto oo fakarkan ka qaatay in suuq kan hirgalo baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqadii soo dir caadi u soconaysa wax dhiba kama jiraan ganacsiguna way kala soconaya suuqan intuu haddu furnaa wax marxalada uu dhibaato haddu kale uu soo maray ma jiro laakiin kulayda dhibaato waa iska jirtaa laakiin de wax dhibaato hadda aan ku sheegi karo oo siyaada ma jiraan wallahi dhaqaale aad u badan meeshan ma jiro dhaqaalaha waa iska yaryahay laakiin kulayda dadka jooga hadda waa iska dhax shaqeysanayaan waa iska nolol maalmeedkooda waa ka helayaan suuqan dayactirkiisu aad u fiican yahay meelaha dayactirka lagu sameeyo wax ka mid ah meelaha kan oo daldaloola oo haddii la ku roon yahay awl daaqad ahaan loo sameeyay haddana ay laga dhigay laiska owday maadaama la yiri mdha caruurii waxbaa jira iyad sidaan dabkii waxaa nagu tuurna iska adugu taxadir awgeed loo awday baa jira wax jajaba uu haddir uu leeyahay ama dhibaata uu leeyahayna ma jirto suuq ad awl meesha ka maqanaa buu ahaa haddana insha allahu dee boqolaal qof boqol qof inka badan ba haddir meelay ku nool oo ku ganacsta awlna meelay ku ganacsataan ay lahaayeen marka ganacsigiis aad buu hadda u fiican yahay suuq fiican waaye maasha allah waa wada dhaqnaa maalinta khamiista oo kale waan suuq tagnaa intayda leenleen baa loo dhaqaa oo loo nadiifiyaa oo loo hagaajiyaa nin walba meeshuu ku jiro si uu hagaajisanaysaa garanayaa haddana xilliga jimcaha iyo khamiista oo kale nadiifinaa insha allah hadda wixii waxba iyo waa la ganaaxaa meesha suuqa gudoomiyuu leeyahay qof baa meenihii waardiyaa saa u kormeela wixii xun baa la dhaha meenihii halka waa khaldan tahay hagaaji halka waxba khaldan hagaaji hadduu diidana dee waa laga saaraa meesha horta waa suuq waa suuq dhammaystiran oo wax walba leh haddii qudaartii tahay hadday hilibkii tahay hilibkadu waa ka maqan yahay wuu u baahan yahay qudaartiin dhinac la suu geeyo u baahan tahay suuq in la nidaamiyo qayb qayb laga dhigo baa u fiican laakiin waa suuq dhammaystiran wax weeyaan wax walba yaalaan anaga hadda intanaan ka ganacsadaa subaxdii maadaa laakiin aad baan ugu faraxsannahay aad buuna u wacan yahay wallaahi maasha allah aad buu u fiican yahay wax kasta alaabtii bagaashkii qudaartii hibkii wax kasta waa lagu leeyahay aad iyo aad har jow macaan marka suuq maasha allah weeye haa awlda awl iska suuq meel sandaqada iyo wuxuunaba ahayd haddeer maasha allah howl caadi ah qurux badan alaabtii mar arweynkii la safayo lasoo dhinac dhigayo har ajaa'ib boor la-aan maasha allah weeye waa ku faraxsannahay aad baan u dhoweynnaa una taageersannahay suuqa iyo wixii maamulaya habkaysii waana ku faraxsannahay wixii wax u dhimaya oo markaas ku bahalkii ku xadgudbana aad iyo aad baan uga soo horkajeednaa sia aragtaan suuqa nalakan aragtaan oo ah suuqa magaalada dhahar oo wax badan laga faa'iiday oo kusoo kordhiyey ganacsiga dadka jilisan oo aragtaan sidaa inaan soo madheyn umalaynayo oo wax badan oo xagga ganacsiga horey waxay u ahayd meel sandaqado iyo aada u foolxun haddeer waxaa ka muuqda wanaag iyo qurux iyo ganacsi iyo wax badan oo muhiim u ah gobolkan iyo degmadan waxaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah ganacsiga in loo helo meel loogu soo hagaago magaalada waxyaalaha sida maadaama uu suuq ballaaran yahay oo magaalada aada iyo aada meel loogu soo hagaagi karo waxyaalaha uga baahdo qofku markuu magaalada yimaado ama joogaba horey wuxuu ahaa suuq aada u foolxun waxaa ku oolaa sandaqado weliba aada u foolxun waxaa ku oolaa buushash iyo meelaha qaylaada iyo waxyaalaha noocaasa halkan sanadkan horaantiisii iyo sanadkii laba kun iyo labaatan dabayaaqadiisii isku tashi bay markaa golihii deegaanka yimi iyo maamulka cusbaa iyo bulshada reer dhahareed oo iskaashanaya baa waxay olola ku qaadan iyo ciidanka booliiskaba in la banayo dhulka danta guud si loogu helo bulshada dhul loogu adeego suuqa dhahar oo ku yaala bartamaha magaalada kuna fadhiya cabir dhan 5 kilomitir oo dherer ah iyo 4 kilomitir oo ballac ah ayaa mashruucan dhismihiisa la hirgeliyey sanadkii 2021 iyadoo ay fulisay dowladda Puntland oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya waxaana maalgelisay boqortooyada Norway iyo 2020 baa la bilaabay wuxuu dhamaaday 2020 dhamaadkeedii hadda wuxuu shaqeynayaa muddo adoo 6 bilood 7 bilood ah
مرحله سوق نصوم مري واجر واحد كده سنة جري مشان شن ضغط عشش هوستس كده جواف كده كده جرو ميل ده أبو حريع عبي ومنطقة أنا حريع حلو كحروان عمله وكله بهاين في الله الحمد ما أنتي نلطورتي بواحد صما إني أنا سنت قديم مش كقانو أنا مش يبنينه أنا جو بلنقاد هاي سنة سوق إن هالكلام يصير dadkii waxaan ku qancinay in qof walba oo meesha degana aan siinayno qol bakhaar uu ku ganacsado si uu nolol maalmeedka halka uu heljeeyo su'aalka uu helo maanta alxamdulillaah meeshii cooshish maaha waa meel qurux badan oo magaalada bilicdeedii iyo mataqaana horumarkeedii iyo ganacsigeedii kulli wax badan ka bedeshay dad yar oo dan yar ah oo dad badan oo dan yar ah baa ku faa'iideeyo haddii wax ka dhisan boqol qol soddon iyo lix miis iyo lixdan iyo lix qol oo bakhaaro caadi ah qaarna waxaa lagu gadaa qudaartii iyo waxaas qaarna waxaa lagu gadaa raashinkii iyo badeecadii kala duwaneed dadkuna dee iftiin buu wuxuu noqday suuqaas suuqaasna waxaa u malaynaya redhahaleed waa suuqii ay ku hirteen oo ay ku faa'iideen oo ay ka heleen mataqaanaa dhaqaale haddii ahaan lahayd iyo haddii qurux ahaan lahayd iyo haddii ay horumar ahaan lahaydba dadkii maalintii markii aan qolka u qaybinaynay waxaan ku nidi ka warraba meesha shalay joogteen iyo maanta meesha joogtaanin isku mid maahan waa horumar la taaban karo waa horumar baaxad leh waxaan u malaynayaa deegaanada Puntland deegaanada Dhaxar iyo Qardho oo kale lamid ah inaanu suuq intaa leeg unu ku oolayn badan haddii suuqyada ay boosto iyo meelaha firshooyin ay yihiin لكن الحمد لله إلهي بهم العن إلنا إيه عدي سودر ندرسي عد والبو لكل هيبة وهم هل إلنا والله وري وما سنتهي كل دي سوقنا وصومة دي وما لنا يا برشدنا أنا و ناس تنو حلو جوا حوله حول دقته ويا برشد سوق أصلا وحاب بدن دت دنيا رها أو منطقة أنا ka faa'iideystay oo suuqu dee wuxuu keenay horumar aad u ballaaran oo bulshadii maanta shalay noloshooda loo ahayd maanta waxay ku jiraaneen dabaqa dhexo wanaagsan suuqa iftiimaya oo habeen iyo maalin istaara lixda subaxnimo la istaara waxaa la damiyaa tobanka iyo bar habeenimo dayactir waxaan ku soo sameynay meelo yar yaroo wax gaargaareen oo mataqaana markii la dhisay gudiba u sameynay gudiga hawshii waa noo dheeraatay si dadkii 170 qof bay ahaayeen si aan 170 qof u kala gurno waxaana la gaadhay muddo 3 bilood ah annaga iyo hay'adii dhistay oo iyo gudiga anagu aan sameynay oo ugu horeeyeen odayaasha magaalada iyo ganacsatada iyo wakaaladka magaalada iyo guliga deegaanka iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba dadaal dheer kadib adoo wixii waa lagu heshiiyay waa iska garanaysan suuq public la dhiso muddo laga daaho 3 bilood 4 bilood ah waxay maanahay gaab in mataqana wuxuun gaaraan magaalada iska ciyaal yar yar baas ka joogo wuxuun ku dhuf dhuftay marka meelaha yar yar ka waan sibir iyo taadignay wax uga ran jiran jiye marinay way jiday meelo si khaldan xoga loo dundumiyay iyagana ciidamada amaanka oo booliska iyo oo maal cilmeen iyaguna ay ka hawl galay oo si fiican bay iyaguna ku dhamaatay si accident space ka ahayd oo khalad barnaamij khaldan iskaha laakiin alxamdulillaah suuq maanta waa suuq shaqeynaya waa suuq ay bulshada reer dhaxareed ay ku hirteen waa suuq wax badan ka bedelay noloshii dadkii dayataa maanta waa meel ganacsi oo quruxeed arkayso kabaashadiguna is bedelaya suuqna wuxuu ku yaalaa santarka magaalada magaalada waa lix xaafadood dhexdooda ayuu ku yaalaa nadaafadda waxa ku yaala badanaa dadku nadaafaddu gurub waay 10 qof baa iyaga wuxooda la baxa waa laga nadaafiyaa gaari qashinka loo diraa waa laga qaadaa si joogta nadaafaddada iyo mataqaana in hagaajintooda iyo dayactirkooda waa u sheegnay dowladda hoose suuqan degmada loo dhis cid gaar u leh iyo cid mataqaana sheegan ka dhaa ama leh anaga leh ma jirto وشوق برشود رد على كده حية لكن بريورتي واحد سيني دت كي دجنا ما دام بقول تدوات قف وضن يران ككعني يجي بس يكلم منا إن شاء الله حرجين إن في سكلة عند دولة دي يعدوا البو لك عشان يعني كهل نورجين إن شاء الله
بإذن الله الكريم توني توقع إن شاء الله مشاريع العصب وحرمنا مركز كفلنا شو دي وحندتكي إنه كفلنا إن قفكو إنه متقنا إن حرك فرا وحلو بحي حير بلو بحي حير كده كتستونا سورة كقان دوتها حير قفكو حلو بحي قفكو إنه هنتيده شغل هان شو نلحين فرا لسيء إنه نعيد كل كورة جن كريم إنه جدًا كريم ما لنتو شو كبحايو إنه حفيش كدولة دو شو فرا كه قفك حير كجبيانا أنت لا بشر على قاضيو العق صدح كنا الضرر جناح صدح سنا حرقة قف كتكرف له حير كجبيه تسوق واسكارك وهنجر وين أو بلارم وياه الباب حقنا وكفرين حقنا وكفرين حقنا وكفرين ده تروح كلهين علاقتك ما من كرنا مركنا كما ولدك ما هو حشوح القامينا إن الباب بدك وشبقة ووين أنجلنا أو واردية دول الدوسي أنت مو حي كورنا سينينا بإشاء الله أنا وش تقرش على هذا ونا كل المعلومة صوص هذا إن شاء الله الباب دي وأفضل بي إن أنجليه سدد قوة في ديستان إن هدي كلامنا بيشك قوات لواتن كي يضرب كتير لين قوة يجي هاي يوم متقن وقت وقت عاي تكان كفاية ديستان إن شاء الله حرجينا كود بيشلوات فبراي إن عندد عصبة إن شاء الله كفاية ديستان أن كوري جندون وحلينا ودن كينا إذا كمال كشت هدي ودن كمال كشتان ومشاريع كشو كرديان ووحيالا متقن مجالين كنود وجرو يقرو يبوساس وكله sida qorbojoogtooda ay dadkooda ganacsada u maal gashteen ban ganacsada reer dhaahay ugu baaqaya inay wadankooda ay maal gashaanin si uu horumaro intaas waxa ku dhann barnaamijyada ka diyaarinay suuqa magaalada dhaahar oo uu ganacsigii bulaalay kadib markii ay hirgelisay dawladda Puntland oo kaashanaysa boqortooyada Norway intaan barnaamij kale mid ku kulmi doono salaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh dalka soo kabanaya colaado sukeeye wulina ku sugan kala bayr waxa dhab ah inuu u baahan yahay xoojinta iyo dhirigelinta dhinacyada oo horumarka ka sameeyo si uu san mar kale ugu hafan qalalaasaha Soomaaliya oo 30 sano iyo ka badan ay ka jireen dagaalo wajiyo kala duwan leh ayaa loogu baahi badan yahay in la helo hanaan wada hadal barnaamijka horseed waa bandhig raadiye iyo telefishin oo ku soo gudbinaya ducda wanaagsan ee dalkaaga waxa uu diirada saarayaa dib u dhiska kaabayaasha kala duwan soo celinta bilicda iyo nadaafada xoojinta wada hadalada isdhexgalka bulshada dhalinyarada iyo xasiloonida barnaamijka ayaa ka baxa qaar ka mid ah idaacadaha iyo telefishinada dalka hamoogan bandhigga horseed oo aan hubo inuu kugu hagaayo hilinka haboon ee horumarinta aayahaaga iyo kan qarankaaga